ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaan BSF ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah maamulkaasi. Ciidamadan ayaa howlgalkooda waxa uu gaaray deegaan lagu magacaabo Daarusalaam, waxaana halkaasi ay kula kulmeen ciidamada qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee deegaankaasi oo ay kala hadleen xaaladda deegaanka iyo in ay shacabka ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa amniga, ulana shaqayn lahaayeen ciidamada halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidamada Puntland, gaar ahaan oo kuwa BSF ta loo yaqaano, ayaa halkaasi gaarsiiyey agabyo caafimaad oo ay ugu horreeyaan daawooyin oo ay gaarsiiyeen cusbitaalka guud ee deegaanka. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo shacabka qaarkiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanka uu u baahan yahay adeegyo dowladeed, islamarkaana ay ka dalbadeen saraakiisha iyo maamulka Puntlandba in halkaasi ay geeyaan gargaar caafimaad iyo mid bani aadamnimo. waxaad socoteen wixii wadan ka jiray inta iyo xanuunka iyo colaada ka jiray iyo wixii dhibo ka jiray aad ogaataan marna waxaad loo wadda waxtar waxaa maleynayaa marka saddexaad haddaa loo timaadaan aad baad uga mahadcelinaynaa waa soo dhaweynaynaa wixii hadda dowladda ugu arki jiray ama haatan wix qofku dadkuna laga arki jiray baa wadaan sidaas aan isoo dhaweynaa mar labaad. Runtii waxaa noo keentay daawo fiican oo tayo leh, way yarayd laakiin daawo tayo leh tahay oo waxa weeye aada u qiimo badan oo xiliyo badan maanta naga caawisay dad badan oo u baahnaa in la falfalkareeyo oo meel weyn u baahan, laakiin daawooyin laga heli karin deegaamadan waa noo keenteen. Waa ku mahadsanayda aad iyo aad maxamed axmed. Hadda midda awdaan waan ka gudoomeynaa dadkana waxa weeye sidii ay maaragtay u xaqdaya waan u gaarsiinaynaa shaqada. Waxaan qabsanaynaa annagu aan ka aaminsanayn maamulka deegaanka iyo maamulka caafimaadka sida tan in loo gaarsiiyo dadka iyo cidda mudan in la gaarsiiyo oo baahan iyo danyarta dumarka iyo ciyaarta. Marka waan soo noqon doonaa, waan idin noqon doonaa. عمر جوح وربعين تسيتي.